mucaawino ay ka kaashadeen hay'adda bisha cas ee dalka Imaaraadka oo kaashanaysa hay'adda bisha cas ee Somaliland ayaa deeq raashin ay gaarsiisay degmada Ballaymataan iyo sidoo kale magaalo Xaali waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay محمد المهري. نتقدم بالشكر لحكومة جمهورية أرض الصومال والصومالي. waxaana deeqdaasi raashinka ku wareejiyay madaxa rasiiliyeenka bisha cas ee Maroodi Jeex Cabdiwahaab Abaadir. Bismillahir Rahmaanir Rahiim. Maanta way bishu tahay 16 Abriil maalin Arbaca waxaan joognaa magaalada Ballaymataan waan bisha cas ahaan ku qaybinay 200 qoys raashinkood oo ay ka kooban tahay 6 item qoyskiiba 6 item uu ku jiro waxa kale oo deeqda iska kaashaday bisha cas ee Somaliland iyo bisha cas ee Imaaraadka Carabta bisha cas ee Somaliland iyo bisha cas ee Imaaraadka Carabta waxa ka dhaxaysa wada shaqayn ba ka dhaxaysa dheer haday tahay dadka abaaruhu afayeen haday tahay gurmadka degdega wada shaqayn bileyn toos ah annagoo markaa ka duulayna baahiyaha dadka in laga jawaabo waxa bisha cas iyo bisha cas ee Somaliland iyo bisha cas ee Imaaraadka Carabta iska kaashadeen in raashin la siiyo 200 qoys Ballaymataan baan joognaa maanta Arbaca waxaan ku wareejinaynaa gudoomiyihii Ballaymataan iyo odayaashii baan la joogaa soo dhawaan geesta kale qoysaska la soo gaarsiiyay deeqdaasi raashinka ayaa ka mahad celiyay mucaawanada la soo gaarsiiyay halkan 200 oo qoys raashinkood oo labada ay iska kaashadeen hay'adda bisha cas ee Somaliland iyo Imaaraadku ay iska kaashadeen 200 oo qoys baana lagu siinayaa aanu kana gudoominay waqtiga imkaan joogno maantana waa maalin Arbaca bishuna waa 8 inta ayaanu maanta halkan ku kala qaadanay qolada kuna gudoominay nalana soo gaarsiiyay ay kuna mahadsan yihiin labada qoloba ana deeqdaasi raashinka kala wareegay gudoomiyaha degmada Ballaymataan Cabdinaasir Maxamuud. Bismillahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaah rabbil caalamiin. Wasalaatu wasalaamu ala rasuulillaah sallallahu alayhi wasallam. Maanta waxaan joognaa degmada Ballaymataan gobolka Maroodi Jeex. Maanta ay bisha Abriil tahay 8 2022 bisha Ramadaanna ay tahay 16 halkan waxaan maanta kala wareegaynaa deeq raashin oo ka kooban 200 oo qoys laba hay'adood hay'adda bisha cas ee Somaliland iyo hay'adda bisha cas ee Imaaraadka oo iska kaashaday 200 ee qoys oo la siiyay raashin dhameystiran oo ku filan muddo bila aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa oo leenahay Allah idinka jisaysiyo deeqda dadka tabaalaysan waliba xilligan roobkii baa helay oo waa xilli ay aad ugu baahan abaar baan bay ka soo baxeen in aad iyo aad baan mar labaad iyo mar labaad saddexaad ugu mahadnaqaynaa hay'adda bisha cas ee Somaliland iyo hay'adda bisha cas ama Hilaal al-Ahmar al-Imaaraati aad iyo aad baa mahadsantiin 200 qoysna waanu ka gudoonay waxaanu leenahay deegaanku waa deegaankiini insha Allah kaalmata ka badan iyo wada shaqayn badan baan rajaynaynaa insha Allah aad iyo aad baa mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Xuseen Badri Waaxid telefishinka caalamiga Sam News TV Hargeysa.